dowladda federaalka ah oo meelaha rag qaar hadda ka muuqdaan waxa leeyahay waa ku mahadsantihiin wixii aad dadaal wixii aad ilaahatan ka soo qabteen galmudug balse waxaan ka digayaa in afduub lagu sameeyo rabitaanka reer galmudug si natiijo gaar ah loo soo saaro annaga idinkaga khibrad badan soo dhisida maamul oo soo dhisnay galmudug iyo Hirshabeel.